وفتي كانوا كوب ناكوب يتبان سرقالو كسعودة هاي دعاف ما تكادون كوب مركب مقع إذا لو سوق قابل لو يقانون WHO أي سوق عري قبل كم نسوطة يضل كمريكا وفتي كان أي لكل ميقار كمدة حلي بانا ذا قبل كا سيدا حلي بانا ذا خضن حسن حلي بانا سبكا بحسين حلي ماريا عيسى إيا دخاتير صومالي ذا كهول قبل كم نسوطة وحانا كولا كسوق بانقابي هاي دا الرئيس النوماريس وأي هقا منيان دالن يرى الصومالي ذا كراه محمد فارح إيه حكم دبر وافتقان وحكا السعودية عالمك أيا حلي بانا ذا إيه حرفت ليه ذا عافماد وغربي إيه حالة ذا عافماد ودام ذا إيكا يمادين وإي كمي ذا يغدا كينا الصومالية إيقو الشيغي إن حالة الصومالية إيو باهانتاي إيو حلقة قبطو لونا باهانيهي إن غربة شوكت الصومالية أي غيبوين كاقاتان Can we raise some money? It will be a few millions dollars and we can solarize the entire health facilities in Somalia. حلي بانا خضن حسن إيه حلي بانا سبكا حسين والله الله يقربهن تقنق الصوماليين أي سودوي وفتقان وحينا كو أمانين دور كعافماد أي كعياران دلكين إيه وقوبة شوكتان وقوباقي إنا إلا شغيان هاي دا نبريو شو إن مانتا وحييتا هي شرف وين إنا نكو سودويني إن جروب كسعدا إن هو World Health Organization إن قريقا فديقا حلي بانا ذا أيغو أو نغالا هدلي أرمو بدن أو كسابسن een caafimaadka ee sidii Soomaaliya in loo caawin lahaa ama Soomaaliya loogu xiri lahaa state-ka Minnesota aan sidii aan u horumarin lahayn caafimaadka dadkeena iyo sidan ula shaqeyn lahayn dadkaas marka taas waxay ku tusaysaa awooda ay leedahay inaad meel walba qof ku haysatid qof adiga intaqaana ku matalaya afkaaga ku hadlaya isku jinsi aad tihiin isku diin aad tihiin kulligeen aniga xildhibaanada kale Soomaaliyeed ba sharaf bay noahay inaan ka qayb galno wada hadalkan kala ay la kulmeen xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka Minnesota oo ay kala wada hadleen wada shaqeyn dhaba sidii loo abuuri lahaa waxaan anigu rajaynayaa shakhsi ahaan in uu wada hadalkaasi miro dhalli doono oo wax wanaagsan ka soo bixi doonaan iyo ugu dambeyn sidii dadkeena loo caawin lahaa maanta waxay sharaf ii ahayd aniga iyo xildhibaan hodan iyo xildhibaan Maria inaan aqalka hoose ee Minnesota aan ku soo dhaweynay wafti ka socday WHO oo hoggaaminayay Dr. Malik ee noogu imaadeen aqalka hoose ee Minnesota waxa halkaas la weheliyay dad badan oo dhaqaatiir ah oo Soomaaliyeed iyo aqoonyahanno iyo wax garadkii waxa halkaas aad iyo aad aan ee noogu sheegeen inay dhibaatooyin badan wadankii ka jiro waxaan anaga aqoonsan hadda xildhibaanannahay in aan wax ka qabanno xagga caafimaadka Soomaaliya meel kastay tahayba waxaana diyaar u nahay inaan ku xirno resourciga iyo waxyaalaha qaarkiisan hayno oo haddii noqoto xag isbitaal ama haddii noqoto xag ganacsi ama haddii noqoto xag aqoonyahan oo dhaqaatiirtii Soomaaliya siday wax uga qaban lahaayeen isaf waadi aad baa la isku afgartay maanta waxaana si qaas ah ugu mahadcelinayaa Rais Nomad oo arrintan soo qaban qaabisay waxaana sharaf noo ah in ay wafdigaas ballaaran Soomaaliya ka socday inay noo imaadeen wafdiga waxaa la socday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoonyahanna oo wax soo bartay wadanka gudihiisa wax ku soo bartay waxaan halkan uga faa'iideynay gobolka Minnesota iyo state camp sida u shaqeeyo sida caafimaadka uu aad iyo aad ugu horumarsan yahay marka waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa Somali National TV saaxiibkii qaali Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo had iyo jeer u taagan bulshada Soomaaliyeed dhanka kale qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa su'aal ka weydiiyay madaxda ka socda hay'adda WHO xaaladda uu dalkeenu ku sugan yahay gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka inta ay xafladda socotay ayaa waxaa khadka fogaan aragga uga qayb galay marti sharaf kale uu ka mid ahaa Errol Royce xogeyihii hore ee arrimaha dibadda Kongareeska Mareykanka isagoo ku amaanay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO dadaalka ay ka geysto dalkeena Soomaali Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka